subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Haddaba aniga waxaa la yiraahdaa Zainab, sidoo kale sheekadan 12 sano ka hor igu dhacday. Aniga waxaan ka shaqeyn jiray shaqo oo meel xafiis ah, sida lacag fiican u helo. Mid kale dhowr shaqaan ka soo shaqeeyay, tusaale ahaan musqushan soo dhaqay, ciyaalkan soo hayay, laakiin meel waxaa jirta aanan rabin inaan ka shaqeeyo, waana McDonald. Labo bilood ka horeen joogay, qisada iga raacda ilaa hadda weli maskaxdeydii ka guuxaysaa. Haddaba waxaan ka sheekaysanaynaa qisadan markii igu dhacaysay aan McDonald joogay. Meeshan waxaa xiri jirnay 8 saac oo habeennimo. Marka 4 saac markii la gaaro, daaqadaha xiri jirnay habeenkaas, laakiin daaqadaa hortaagnaa. Gaari waxaa soo mara meesha 1966-kii la habeeyey. Kadib wuxuu igu yiri walaal. Kadib wuu aamusay, anigana isla markii daaqadaa furay waxaan ku yiri war maxaan kaa gadaa, maxaa u baahan tahay? Wax walbo ahaynaaye, hambeegar, cunto ayi nooca. Ninkaana ma hadlay, war ninkaa ma weelayn talow, anigana cabsida. Markii dambe uu ilkihiisa kor u qaaday, ilkihiisa jaala maa dhahdaa, ma cadaysta ninkan. Si kale uu weeji war maxaan kaa gadaa, maan dhoci ku dhala cune. Adii waxaa isdhe dhagool miya, kan waxa ma maqla miya walaal. Kadib wuxuu dhe oo quruxleyda see tahay magacaa, war magacayga waa kanaa meesha igu qoran, Noora laygu waca ama Zainab, ma fahmaysa? Waxay xunka oo hadda waxaa rabaa pizza, ma taalaa? Pizza wii taalaa, sidoo kale McDonald waxyaalo badanan ku iibina, xataa chicken. Ma kuu soo qabtaa marka? Maya adan kuu baahana qofii. Wariyaha mudane dhegayso, haddaa waxba dalbanay noo sheeg, maandhoci ku dhala cune. Oo keligaa ma tahay? War keligii ma ihi, dad badana ila joogee, maxaad damacsan tahay? Maya waa ku weelinayaa, kadib meelo khataran ku geynayaa, dalxiis iyo meel walba. Ninkan gaarigiisaa fiiri, waxa wasaqka dhex muuqata gaariga xataa ma dhaqo. Shaki igu dilay, ada cabeer kadib gacantiisu soo lalaadiyay, daaqadeedu ku soo wixiy. Anigan waa fahmi waay, war ninkan gacanta wasaqda la gacanta inaan ka gooyo mo rabaa? Waraa gacantaada ka leex meeshii waxa ku dhala cune. Isla markii wuxuu igu yiri qofii, dalxiisan ku wadaa, qof aan jeclaan ka dhigana waan ka helay, se waa aragtaa? War soco wariyaa, daaqadiiyaana ka xirtay. Isla markaa waa soo orday ninkii maamulaha meesha ka ahaa. Aan ku dacweyey ninaa sidaa ii galay booliiska igu wac. Okay, hadda la xiriireynaa booliiska, ana wadnaa zaa'id u ishaqeynayay. Haddaba cabeer kadib booliiska imaaday, su'aalay i weydiiyey, ninkaas ma taqaaneen fariisa meeshaan ka helnay? Waa baareynaa arintaas, anigana daaqadii furay. Ilaa amarkiis ninkii maana arkin. Habeenka wixii ka dambeeyey shaqadaas waa iska dhaafay. McDonald dambana kamaana shaqeynin. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Asxaabi la jasaara maadsanid. Haddaba sheekadan waxay dhacday 12 sano kahor, anigoo 16 sano jiro, meel yaroo tuula ku nooleen. Aniga Facebook aad u jeclaa inaan isticmaalo. Haddaba tuuladan waxaa ku nool dhammaantood way isyaqaanaan. Haddaba sheekada sida tani ku bilaabatay. Haddaba shaqo waxaan ka bilaabay McDonald, sidoo kale wiilkan waxaa la yiraahdaa Aadan. Aadankan haddaba 1 sano kahor usoo guuray tuuladeenna, laakiin si fiican loogama yaqaano tuuladaas. Haddana meeshaanu ka shaqeeyaa. Haddaba waxaa dhacday marka maalin maalimaha kamid a inuu ii imaado. Aadankan wuxuu igu yiri oo qofii, waa ku aqaanaa magacaada, nimco sooma? Haa saaxib Aadano, sidoo kale waa aqaanaa xaafadiina. Da'daada ma aqaani? Da'daada ii sheeg bal. Oo 16 sana jiraa aniga, gabar yara ahay. Oo qofiya, laakiin qof weynaa lagu maleya 16 jirmut. Nagadaa yaaqa qofiyo, igu dheeline. Habeenkaas shaqada siday tahay u socotay. Wiilkaana ma aqaan, mar walbo idaba socdaa, anigana waa dhaafe. Qofiyo waa kaa hele. Kadib waa sii socday shaqada. Marka meel walbaa taagan waa iga hor imaanaa. Oo nimco seetaa, waa runt sooma?
إلى مركز مركز دمبويل كان آذن وحوجو ده هاي صحيح وكبر يا نمبر كذا السي أنا جانو حنكور جوري را هاي سد يلي سانيو أوكي نمبر كي قدام بيها ده شيء كتير هل كم ده أنا جوا يلا نسا نمبر كي جانو كسينا كدي بحافظ يا إماضي وقبيستي سلام مركز فرينا إيسو ده هذا وعيابه صحيح وحنجع لنا كل هذا أو يا واي هذا جهر تمان دعيو Who is this uncle? Wadi ayu yura hada aadhan waay. Oh, lakin sida ku heshay nambarkayga. Waxaan ka helay application ka ka xafiiska yaalo. Oh, sida smaa. Anigana isla markii ninkan blogga saaray sababtoo ah aadhankan shaki uu igu dilay. Hadaba aniga waxaan ku yiraahdaa warbaastar yaa xunka way daba dhigatay igahar. Aqoon ay milihiide 10 aan ku dhiga mandhaca timaad xushale. Hadda maalinta waxa ka dambeysay 3 isbuuc wiilkan ila muso hadlin 4 isbuuc kadib hooyadeeyo soo wacay wa fahmi wa marka taleefanka meel ka soo helo hooyadeey laakiin waxa la tahay application ka xafiiska yaalo inuu ka soo qaatay wa laga qaban waay voice call oo soo doobacad ah markaas waxa uu yiri gabadhaada nimco waa jeclahay ha leegu dar amal ha hooyadeey codadki dhageysatay way imaada oo naayahe nimco yaa waa ninkan oo dhahay gabadheeda aan guursado mid kale waa weertahay guur ma gaarin wali oo hooy guur waa gaar laakiin ilkan wiil oo iskuulka waa brand oo igu sameynaa habeenka shaqada xilli dambaan soo baxay xaafadda aniga u sii socda aadankaana iyo waa nimco hadaba ila amarkiis wiilkan mar walba inuu ila hadlo raba aadan quruxleyda ma ila hadashid war hadalkaad mar walba pastor iyo xunka iga dabahar qof walba maqaayadda imaanaya inuu ka shakiyey ninkan weyn ma iska reebtid mandhaca ah haddaba gabadhi meesha maamulaha ka ahayd waxay tiri ninkan aadan la yiraahdo dabeecadiisa uma bogin aniga xataa dabeecado kaloo lasoo baxo oo fahmi la ah booliiska inaan ku dacweyno ma fiicno ninkan waxay la tahay inuu rikaateen doono adiga see u aragtaa saas inaan sameyno lay wanaagsan haddaba inta badan ninkan la yiraahdo aadan qof walba wuxuu ugu sheekeeyaa gabadhaas waa jeclahay midda kale wuxuu igu yiri may guursanaysaa sida cunugiisa caloosha ugu qaada uur u yeesho anigana arrintaasaan ka soo horjeeday midda kale shaqadan macdonaldkan waa nacay habeenka wixii ka dambeeyey daaqadaa waa xiran jiray waa wax walbaa soo kordhi karo asxaabe la gasara holax somali tv subscribe dhammaadsan God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was